السلام عليكم ورحمه الله وبركاته داود يا شقيما بدن كلنتي وانا سن كنو سو دواده برنامج كان لايف ترانسفير ابديت او كسو قادنا شيكوين كارما حنت السوق جرب كجران فضلا داود عديات يا صاحبنا هو عصب جنال كان سبسكرايب نوصار صاحب بدن جوجتنا وحير مقال كنو شير غري waxa markood bilaabana markasta ciwaanka waxa haysta ninka lagu magacaa Darwanus oo kooxda Liverpool dabcan soo qaateen ciyaarahaankan jornalista aanka Fabrizio Romano wuxuu ka soo daabacay saacadii ugu dambeysay in ninka dabcan Liverpool ay wada heshiiyeen shareecada kula kulmeen dhankaasi Portugal sidoo kale Spain uu ku sugan yahay tijaabo caafimaadna maalinta Brito isninta uu ku mar doono gudaha Ingiriiska si Liverpool u soo bandhigan sidoo kale tan wuxuu la gaaray heshiis 6 sano ah contractigiisa wuxuu ku ekaan doonaa June 2028 haddii Al Ittihaad Liverpool wuxuu ku qaateen ninka 100 milyan oo euro lacagtan oo 80 toosla bixin doona iyo 20 ee gadaalka bixin doona hadba guula uu la gaaro taas dabcan waa sheekada ugu dambeysa Romano ku xaqiijinay qaabka lagu kala baxay Darwin Nunes oo Benfica imaaday inaa kale soo kala sheekooyinka officialka waxa qayb ka Andre Pirlo asigana si rasmi ah u noqday tababaraha cusub ee kooxda Turkishka lagu magacaabo Fatih Karagümrük SK waa koox Turkish oo dabcan horyaalka heerka waa Turkiga ciyaarta Pirlo wuxuu la gaar 2 sano contract ah waxa uu bilaaban doonaa jabtar cusub asigoo dabcan hore u hoggaamin jiray kooxda Juventus waxaana naadiga Fatih noqon doonta kooxda labaad ee Andre Pirlo hoggaamiyaa dartay marka Pirlo waxa uu rajaynayaa nasiib wacan maadaama ku soo laabtay maamulka macallimada sidoo kale tan waxa laga rajaynayaa 43 jirkan shaqo fiican inuu ka qaban doono gudaha Turkiga wuxuu iska diiday hita kooxda Sampdoria asigoo u dambeyntii doortay kooxda Fatih Karagümrük oo laga rajaynayo dabcan wax badan inuu ka qaban doono saaxiibada qiimaha badan sheekooyin kala transfer kan soo qaadan karno waxa qayb ka ah Nasser Al Khalifa waa dabcan milkiilaha kooxda Paris Saint-Germain go'aan wuxuu ku gaaray raacdeenta Mauricio Pochettino iyo Agassi Leonardo ayadoo cidna uusan kala tashan labadan qof ugu dhibsada wuxuu u arkaa inta garaash ee ka horkeenay Paris Saint-Germain jaamacadda guriyad ma qaada jirin laakiin ta garaash ku qanacsanayn in French League One loo soo xareeyo balse waxa la ogaa xilliyadkii dhawaan soo ilaaday in xitaa ta garaash ay dhibsadeen French League One qolka labiska Paris Saint-Germain buuq uu ka dhacay macallinkii Agassi kan ay xalin waa saadarta Nasser Al Khalifa asiga tilaabadan qaaday waxa la ogeeyay Leonardo shaqada waa laga raacday waxa lagu bedelay Luis Campos isniintan waxa soo bixi doona war rasmi ah oo lagu raacdeenaa Mauricio Pochettino Nasser Al Khalifa lama oga hadii sidaan uu dabcan magacaabay iyo hadii waqti kale uu qaadan doono mas'uulka reer qadar si uu dabcan kooxad ugu baadin goobo macallin cusub oo Paris Saint-Germain samata bixin karo sidoo kale ciwaanada kale suuqa Yurub ka jira soo qaadan karna waxa qayb ka ah saaxiibada qiimaha badan kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa macsalaamaysay ninka lagu magacaabo Marcelo waa official Madrid waxay kaga maadcelinaa guulaha fiican oo la qaatay ninkaan 25 koob kooxda kula guuleystay tan iyo sanadkii 2016 ka tirsanay waxa lagu wadaa maalinta dabcan Brito isniin ah oo hore galbeedka u tahay walking day hadduu Alla idmo in garoonka Santiago Bernabeu lagu sameeyo macsalaamo Marcelo waxa soo xirmay marka cutubkii ama jabtarka uu ku laa kooxda Real Madrid waana official wala kala taga laakiin farewell part macsalaamo waxa loo sameyn doonaa maalinta Brito hadduu Alla idmo sidoo kale ciwaanada kale suuqa Yurub soo qaadan karna waxa qayb ka ah Nemanja Matic ayaa kooxda Roma tijaabo caafimaad u maray kadibna Serbianka wala soo bandhigi doonaa inkastoo uu haysto dalabyo kala duwan xitaa Premier League oo baaqi ku ahaan karay ayadoo Manchester United qandaraas ku jira uu ka dhacay haddana ciyaarankan wuxuu doortay kooxda Roma si uu ula shaqeeyo macna Jose Mourinho kani waa 33 jir kooxda Giallorossi waxay siisaa 1 sano contract ah sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 3.5 milyan oo euro qiyaar ahaan wuxuu haystaa 12 bilood qandaraas ku dhin kara marka isniinta ayaa la soo bandhigay kadibna fasax uu aadaa horaan bisha July ay ku soo laaban doonaa Jose Mourinho iyo Matic marka la dib u midoobi doonaa ayagoo dabcan hore ugu wada shaqeeyay marka la fiiriyo daawadayaasha qiimaha badan kooxaha Chelsea iyo Manchester United sidoo kale ciwaanada kala soo qaadan karno waxa qayb ka ah Paris Saint-Germain kama harayaan qaadashada Milan Skriniar xitaa hadii laga diiday dalab gaaraya 6 milyan oo euro isniinta waxa la saaxiibada qiimaha Paris waxa la iman doonaa dalab cusub oo ilaa 70 milyan oo euro ay gaarsiin doonaa si ay gacanta ugu soo dhigaan Skriniar oo Slovakian ah daafac awood badan soo kalatana Paris aaminsan tahay wax weyn uu qaban karo sidoo kale shabakada caanka ah Corriere del Sportivo waxay daabacaysaa Inter ayagana waxa uu calaamaysaa markuu Skriniar baxo inay gacanta ku soo dhigaan Gilson Premier iyo Nicola Milankovic oo kala ciyaaran kooxaha Fiorentina iyo sidoo kale Torino waa laba daafac oo tii wanaagsan marka Inter Milan waxay sugayaan Paris Saint-Germain inay ku soo laabtaan kalsooni banaani ku qabaan inta 70 milyan oo euro dalab loo keenin doono si ay lacagaas u qaataan kadibna u soo qaataan laba daafac oo in badan ka qiimo jaban ninka lagu magacaabo Skriniar saaxiibada qiimaha badan kooxda La Liga si lama filaan ugu soo biirtay loolanka lagu jiray Luis Suarez ninkaan cid kasta soo hunguriyeynaysa maadaama kooxda aan u yahay qandaraaska Atletico Madrid uu ka dhacay inkastoo dalabyo uu ka haystay Aston Villa Atlanta haddana haatan shabakada lagu magacaa Kalshii markaa waxay daabacaysaa macallin Mauricio Sarri ayaa maamulka La Liga ka dalbaday in loo keeno 30 jirkan si uu kooxdiisu u caawiyo ciyaarahaankan tayada wanaagsan waxa la leeyahay inuu ka ciyaaro Italian sirada xiisa gaar u qaba walow la ogyahay laba xagga koorna ku fashilmay qaabka Juventus ku iman lahay si kastaba ahaatee saaxiibada qiimaha badan kooxda
hadalasi waxay sugan doontaa isniinta iyo jawaabta ay keli karaan Suarez hadii uu imaanayo caasimada Talyaaniga iyo hadii uu iska diidaayo. Dhinaca kale, sheekooyinka lama filaanka ee suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka soo qaadan karnaa Jose Mourinho ayaa dalbada Gareth Bale inuu kooxda Roma kula soo biiro. Bale waa koox la'aan qandaraaska uu ka dhacay Real Madrid, xitaa waxaa soo dalbatay kooxda Getafe. Ciyaaryahankan saaxiibada qiimo badan waxaa leeyahay ninkan Waleska waa saaxiib guul, sidoo kaletana wuxuu doonayaa koobka adduunka xulka Wales inuu kala qayb qaato asigoo usoo saaray 64 sano kadib. Maadaama koox la'aan uu yahay Bale, macquul ma ilaa laga gaaro November inuu koox la'aan ahaa? Sidaa darteed, haatan shabakad sport ee gudaha Spain ka soo baxday waxay daabacaysaa in Jose Mourinho maamulka Roma uu kala hadlay farsamo ahaan qaabkii lagu keeni lahaa Gareth Bale. Inkastoo ciyaaryahankan mushaaraf fara badan uu rabo, haddana Roma taasi uma haysan, laakiin waxay u heli karaan Janis oo toddobaad kasta ku ciyaari karo. Waxaa jirta le marka fursad uu ku aadi karo dhankaasi dabcan caasimada Talyaaniga si uu Jose Mourinho ula shaqeeyo Gareth Bale asigoo boos joogta ka heli karo. Sidoo kale, ciwaanada kale suuqa Yurub soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda Barcelona hoggaanka qabata loolanka lagu jira Khalid Koulibaly. Ninkan daawadayaasha qiimaha badan haatan waxay ku doonaysaa kooxda Napoli 25 milyan oo euro oo kaliya, sida haatan shabakada Code Offside ee daabaceyso. Weliba warbixintan waxaa lagu lifaaqay in kooxda kubadda cagta Napoli ee rajeynaysa bishan June gudaheeda lacagta inay hesho si ay dabcan qasnadooda ugu kabtaan. Daawadayaasha qiimaha badan Koulibaly qandaraaska kula jira kooxda kubadda cagta Napoli wuxuu ku eegay xagaaga dambe, ninkaan ma sii haysan karaan. Sidoo kale, tan wuu diiday inuu mushtaraad ka dhimo xilli kooxdan dhaqaale xumo haysta. Marka Barcelona waxay ka faa'iideysanaysaa xaaladda ay ku jirto kooxda kubadda cagta Napoli, walow Chelsea iyo Paris Saint-Germain xitaa qarqaar ugu jiraan Khalid Koulibaly. Haddana haatan warbaahinta Spain xitaa shabakada caan ee AS waxay leedahay Barcelona hoggaanka u haysa fursada lagu qaadan karo ciyaaryahanka lagu magacaabo Khalid Koulibaly. Saaxiibada qiimaha badan sheekooyinka Barcelona waxaa qayb ka ah shabakad sport ayaa warineysa in Dani Alves weli uu ka sugaa maamulka Barcelona qandaraas kooding. Inkastoo 9 jirkan ballanqaad uu ka haystay madaxweyne Laporte macni Shafi contract cusub in la siinayo, haddana qandaraaskiisa bishan wixii ka dambeeya uu dhaca. Sidaa darteed, Dani Alves walaac xoogan uu dareema in Barcelona aysan la hadleyn waqtigan ay ka luminayaan xilli ciyaareenkan dabcan uu dagaal ugu jiro in koobka adduunka dabyaaqa sanadkan Brazil uu kala qayb qaato. Ciyaareenka lagu magacaa Dani Alves waxaa la ogyahay dabyaaqadii 2021 ayuu Camp Nou imaasi bilaash ku imaaday, laakiin horaantii 2022 sanadkan ayuu kooxda Barcelona ciyaaristeeda bilaabay, wixii markaas ka dambeeya macna Shafi siyaabo kala duwan kaga faa'iidaystay Dani Alvesna ilaa iminka wuxuu sugaa qandaraas kooding in la siiyo. Sidoo kale, ciwaanada kale suuqa Yurub ka jira soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Barcelona inta badan indhahayga qabanayaan. Shabakada Mundo Deportivo waxay daabacaysaa in Barcelona xitaa qorshe ay ku darseen Oleksandr Sinchenko wuxuu u yahay balan B ciyaaranka Ukraine ee u ciyaara kooxda Manchester City. Waa haddii ay heli waayo Marcos Alonso ayaa rabaa gacanta inay ku dhigaan Sinchenko oo asagana kooxda Manchester City ka tagaya. Inkastoo dabcan Barcelona culays xoogan kala kulmi doona kooxa ay ka mid yihiin Newcastle iyo Arsenal qalqaale ugu jiraan Sinchenko, waxaan lagu heli karaa markay ugu yaraato 25 milyan oo euro. Saaxiibada qiimaha badan sheekooyin kala suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah shabakada dabcan lagu magacaabo Athletic waxay daabacaysaa kooxda Spurs inay ku dhawaaqday qaadashada Richarlison. Warbixintan ugu cusba laakiin mar ka dambeysa waxaa la Spurs mo kalos ay ku tahay ama aad ugu dhawaanaysa qaadashada Brazilian-kan. Weliba waxaa la xitaa Arsenal ay ka guuleysatay ma saax xidiganteeda wanaagsan. Richarlison wuxuu doonayaa ku biiritaanka kooxda Spurs maadaama uu ka helay boos joogta iyo weba Champions League. Sidoo kale, tan ciyaaranka macna Antonio Conte u ballan qaaday project tigis oo dhexaad inuu noqon doono Spurs-na markaan waxay diyaarinayaan dalab rasmi ku aadan konton milyan oo bon inay u gudbiyaan kooxda kubadda cagta Everton si ay xidigan usoo qaataan. Dhinaca kale, kooxda Brentford ayaa beenisa sheekooyin ku aadan Christian Eriksen kooxda inuu ka tagayo. Inkastoo qandaraaska uu kula jiro ku egyay 30 bishan June, haddana kooxda Brentford maamulkooda waxay shaaca ka qaadeen inay wada xaajood kula jiraan Eriksen wakiiladiisa, kalsooni banaan ku qabaan contract cusub inay siin karaan ciyaarankan tayada wanaagsan. Sida haatan BBC Sport ee daabacaysa, asiga xataa qalbi ahaan ma jeclo in taageerayaasha kooxda Brentford qalbiga uu ka jabiyo, maadaama asigoo laga quustay wax koox weysan la ogyahay dabcan inay Janis siiyeen oo dabcan ku soo laabtay Eriksen soo laabashadiistan iyo markii wadna xanuun ka soo kabtay iyo heerka maanta uu taagay. Inta badan abaal ahaan waxaa ku sheegatay kooxda Brentford asigoo hadda noqday ciyaaryahan koox kasta ee baadi goobeyso. Dhinaca kale, shabakada ESPN waxay daabacaysaa Barcelona markasta albaabka ma xirinayso soo qaadashada Lionel Messi, waa haddii laakiin uu fariin noqdo xagaaga dambe 2023. Markaas dabcan waxayba ka dhigantay odaga waa 35 jir. Sidoo kale, tan dabcan waa xilli bilaash lagu heli karo. Qandaraasku hadda kula jira Paris Saint-Germain wuxuu ku egyay xagaaga dambe. ESPN waxay leedahay markasta kooxda Barcelona Messi maya ma dhihi karto, laakiin xagaaga ma qaadan karto maadaama superstar-kan tayada wanaagsan qandaraas uu kula jiro kooxda Paris Saint-Germain. Barcelona waxay gaadgaadaysaa oo kaliya
xagaaga dambe waa 2023 markii Leo qandaraaskiisa BSG soo ilaado inay si bilaash ku qaataan macna Shafi iyo madaxweyne Laporta qorshahaas wataan. Sidoo kale qodobada kala soo qaadan karna waxaa qayb ka Manchester City ma qasbi doonto Raheem Sterling haddii xagaagan koox uu waayo naadigu iska joogi kara qandaraaskiisa 12 bilood uu dhameysan kara sida haatan shabakada football London ee daabaceyso. Inkastoo Chelsea qalqaale xoogan ugu jirta ciyaaranka tayada wanaagsan, haddana waxaa la Sterling waxa cabsi ka qaba haddii uu Chelsea ku biiro in boss doctor uu ka helwaasaa darte marka City culayskuma mahay Sterling mana qasbeeso haddii uu koox xel waa laga iibinaa 20 milyan oo bona dul taalo haddii uu waayana qandaraaskiisa 12 bilood dhameysan kara kadibna xagaaga dambe si bilaash ayuu ku tagi karaa. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka kooxda Milan ayaa dardar gelinaysa Jaliuka iska maakin laga dul qaadan sida Gazzetta dello Sport ee warineysa maanta. Dhowr waxaa soo baxday sheeko ku aadan Paris Saint-Germain inay diyaar la tahay bixinta lacag ka badan 45 milyan oo euro, laakiin Milan waxay kalsooni badan ku qabaan ilaaqaadka wanaagsan ee kala dhaxeeya su'aal aawad in laga siin doono ciyaareenkan 40 milyan oo euro. Xitaa waxaa macquula qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda Milan ama naadiga labada Milan ku sugan Bari Maferrada in amaah lagu siiyo su'aal oo ciyaaqaad fiican kala dhaxeeya. Darteed Gazzetta dello Sport waxay leedahay Milan markasta waxay kalsooni badan ku qabtaa iska maako wararka ciyaaro Talyaani ah gacantooda inuu san ka baxsan doonin, sidoo kale tan ay qaadan doonaan inkastoo Paris Saint-Germain lacag fara badan ay suuqa soo gelinayso. Ugu dambeyntii saaxiibada qiimaha badan Manchester United waxaa la sheegay si toos ah ula xidhiidhan wakiilka Mark Asensio waa George Mendes waxayna weydiistay macquulku ku imaan karo ama suurtagalnimadu ku imaan karo garoonka Old Trafford. United waxay u baahantay ciyaartoy garbaha ka duusho sababtoo Mason Greenwood lama yaqaan xilligu soo ilaan doono kiiskiisa dacwada, halka dabcan Marcus Rashford qandaraaskiisa ka harsan yahay 12 bilood oo qura lama oga kooxda inuu sii joogayo iyo inuu ka tagayo. Saa darteed shabakada caanka Min iyo Mundo Deportivo waxay daabacaan United inay si toos ah ula xidhiidhan Asensio wakiilkiisa George Mendes, waxayna dabcan ku wargeliyeen inay diyaar u yihiin iibsashada ciyaarankan hadii uu soo baxayo xilli qandaraaskiisa ka harsantay 12 bilood oo qura. Sidoo kale tan dabcan dul taalo lacag gaarayso ilaa 30 milyan oo euro. Guud ahaan barnaamijkan live transfer update ku soo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Intaasan ku soo idleenana, fadlan daawad hadii aad tahay saaxiib nagu cusub danaalkan subscribe ino saar. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.